أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسل دواد واركا قلم نمي أعلن سيدة ميديا واق قلم نمي أحد خطبه حساسي اي نوصو سعود فضلاً نلاتشوك حوق حساسي الدقال حوقان او كدع اي مقالة قرعيل اي واركي اودن بي اي اهل كاسي كصوبح اي عيدة مدى بوليسك اي اكوة قرقر اي اهل كاسي جوفسك ديجي واركا نقصو قاري اي مقالة قرعيل اي قبل كقل قدود اي شيق اي انو اهل كاسي كصعود اي مدى ساعة اهي دقالو دحي عيدة مكاولة ترسان كوة دولة دا صوماليا dagaalka ayaa waxa uu dhaxay ciidamada ka tirsan kuwa booliska galmudug iyo ciidamadii gorgor oo magaalada Gurceel loo geeyay dagaalkii lagu la jiray kooxdii Ahlus Sunna wal Jamaa'a israsaasaynta ayaa ka dambeysay khilaaf ka dhashay askar ka tirsan ciidamada gorgor oo kamid noqday dad ay xireen shalay ciidamada booliska laguna eedeeyay falal amni darro ah in ay qayb ka ahaayeen ciidamada ka tirsan kuwa gorgor oo ka arooday xariga ciidamada kale ayaa gudaha u galay degmada Gurceel taas oo keentay inay isku dhacaan iyaga iyo ciidanka booliska ee saldhigga degmada Gurceel isla markaasina dagaal xoogan oo halkaas ka dhacay sida ay dad goob joogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta dagaalka ayaa waxa ku dhintay laba askari halka laba qof oo kale oo mid kamid yahay shacab ay ku dhaawacmeen halkaasii wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya gabar goor dhow jaamacad soo dhameysay inay halkaas ku dhimatay wararka ayaa waxa ay intaas ku sii darayaan in labada ciidan ee dagaalamay ay wali is hor fadhiyaan waxaana ciidamada gorgor ay joogan agagaarka shirkadda Better One halka ciidanka booliska ay ku sugan yihiin saldhigga booliska ilaa dhabarka dambe ee quraca maqaayadda Hadiyo Cad si kastaba ha ahaatee baraha bulshada ayaa lagu soo baahiyay dagaalkaasi oo aad u xoogan isla markaasina hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanaya si kastaba ha ahaatee waa markii labaad ee ciidamada booliska iyo kuwa gorgor ee isku dagaalan magaalada Gurceel madaxweynihii hore Soomaaliya Dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa si sharci darro ah ciidamadii aadka u tababarnaa ee gorgor ee loogu talagalay inay la dagaalamaan Al-Shabaab markasta ku daabulo dhuusamareeb isla markaasina garab ku siinaya madaxweynaha galmudug jaab ku jira Axmed Cabdi Kaari oo qorqor isla markaasina ciidamada Gurceel ayaa lagu eedeeyay inay dhac xoogan u geysteen dadka shacabka ah ciidamada booliska ayaana soo xiray waana u soo gurmadeen maanta dagaal ayaana ka dhacay halkaasii dhinaca kale ciidanka amniga oo weeraray guri Muqdisho ku yaala oo lagu beero daroogada ciidamada booliska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa xalay howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmadaasi waxay ku soo qabteen waxyaabaha maanka dooriya iyo dad la sheegay inay ka ganacsan jireen taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidamadu ay howlgal qorshaysan ku fuliyeen guri lagu dhex beeri jiray maandooriyaha xashiishka ahi sidoo kale muuqaalo laga soo duubay gurigaasi ayaa muujinaya fuustooyin lagu qasi jiray maandooriyaha calaqa oo ciidanku ay gacanta ku dhigeen taliye Najiib Carab ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan dadkii beertay ee ka ganacsan jiray maandooriyaha sidoo kale xogta lagu fashiliyey shabakadaani ayuu sheegay inay ka heleen dadka deegaanka ahi taliyaha ayaa aad ugu mahadceliyay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag gaar ahaan xaafadaasi xalay lagu qabtay muqaadaraadka ee Tokyo wuxuuna sheegay in dariska gurigaasi ay fashiliyeen maandooriyihii lagu diyaari jiray halkaasi si kastaba ha ahaatee maandooriyahaasi ayaa dadka shacabka ahi lagu dhibaateyn jiray fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan mahad salaad oo dhagta dhiigga u diray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo isla markaasina sheegay waa in uu sharciga bartaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roobleena xaq u leeyahay in uu lacagta u celiyo dalkaasi Imaaraadka Carabta xildhibaan mahad salaad oo ka tirsan baarlamaankii hore ee dhacay Soomaaliya ayaa ka falceliyay wareegtada ka soo baxday Farmaajo ee lagu amray gudoomiyaha bangiga dhexe in uusan bixin karin lacagta horey loogala wareegay Imaaraadka Carabta kadib markii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shaaciyay in dib loogu celin doono dalkaasi mahad salaad oo qoraal soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in markii horeba lacagtaasi aan lagu qaban sifo sharci ah taa oo ay dowladdu la wareegtay 8 bishii Abriil 2018 xildhibaanka ayaa intaasi ku sii daray in lacagta ka timid Imaaraadka Carabta ay la wareegeen ciidamada NISA isla markaasina aan loo gudbin hay'adda garsoorka sidoo kale wuxuu tilmaamay in bangiga dhexe oo si toosa u hoos tago hay'adda fulinta ee ugu sarreeya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa kale oo hoosta ka xariiqay in aysan meel uga bannaanayn arrinta madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdillaahi Farmaajo wuxuuna sheegay inay kala caddaan doonto markii uu soo jawaabo gudoomiyaha bangiga dhexe ee dalka isaga oo shaaciyay inay laba mid noqon doonto inuu u hoggaamsamo shuruucda dalka ama inuu raaco madaxweynihii hore Dhowhane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo arrintani ayaa sii qarxisay xiisadda u dhexeysa Farmaajo iyo Roble oo markii horeba isku hayay arrimaha doorashada iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka
si kastaba wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in amniga doorashooyinka ee filla Soomaaliya lagu wareejiyay ciidamada amniga ee AMISOM isla markaasina farmaajo ciidamadiisa iyo rooble ciidamadiisa kor laga soconayo isla markaasina qoryihii difaaca looga kala jiray gibi ahaanba la dejinayo taa ceeb ayay ku tahay dhohane maxamed cabdullahi farmaajo in maanta ciidamadii asiga ilaalin jiray ee AMISOM la soo buux dhaafiyo qaar kale isla markaasina kuwii Soomaaliga ahaa gibi ahaanba laga saaro filla Soomaaliya xog xasaasiya abaabul ka socda xafiiska madaxweynihii hore farmaajo isla markaasina la doonayo in xilka looga qaado ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble waa haddii ay macquul noqoto xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya dhohane maxamed cabdullahi farmaajo ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh taas oo la soo warinayo in qorshayaal cusub la dejinayo isla markaasina markaani uu madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo si toos isku qarxinayo dalkana uu dagaal sokeeyo gelinayo madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo ayaa habeen hore ka hor yimid talaabadii uu qaaday ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble taa oo ahayd lacagtii imaaraadka laga xannibay 4 sano ka hor oo uu fasaxay ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble isla markaasina raali gelin siiyay dawladda imaaraadka carabta farmaajo ayaa amar dul dhigay gudoomiyaha bangiga dhexe isagoo faray in aan lacagtaasi oo gaaraysa ku dhawaad 10 milyan oo dollar mareykanka ahi aan la bixin karin siyaasiin ka agdhow madaxweynihii hore Soomaaliya dhohane farmaajo ayaa sheegaya in ay socdaan qorshe lagu magacaabo ra'iisul wasaare cusub kaas oo beddel u noqonaya maxamed xuseen rooble suurtagalnimada waqtiyada soo aadana ayaa la sheegayaa in lagu dhawaaqo ra'iisul wasaaraha si uu hoosha doorashada meeshiida ugu sii wado maadaama rooble lagu eedeeyay dhul dan guud ah in uu dhisanayo isla markaasina hooshii loo xil saaray wax aan ahayn uu faraha kula jiro waa sida ay hadalku dhigeene madaxweynihii hore Soomaaliya dhohane farmaajo ayaa la tashiyadii u dambeeyay la yeelanaya dhinacyada ka agdhow si loo soo saaro dikreetada magacaabida ra'iisul wasaare cusub iyadoo la ogeyn xaaladda dalka ay geli karto meel halis ahi sida la saadaalinayo ra'iisul wasaaraha ayaa loo magacaabi doonaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo waxaana macquul ahi in Cali Maxamed Geedi loo magacaabo haddii uu arrintaasi sameeyo meel ka dhac xoogan ayay ku noqonaysaa awooda qaybsiga dawladda federaalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee adduunka shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ma ka ogolaan doontaa in farmaajo uu markaani sameeyo qar iska tuurnimo dalka meel halis ah gelinaysa dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa ka noqotay go'aankii ay horay ugu xirtay terminaalka gaarka ah Mufkon ee garoonka diyaaradaha Aden Cadde isla markaasina ay adeegsadaan hay'adaha qaramada midoobay ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka ahi sida ay sheegayaan wararka haatan soo baxaya ee laga helayo garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amarka dib loogu fasaxay isticmaalka terminaalka Mufkon kaas oo ay fuliyeen hay'adaha ku shaqada leh sida ay ogaatay warbaahinta arrintani ayaa waxa ay ku timid kadib wada hadallo dhexmaray wasiirka amniga iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xerada xalane oo ka wada hadlay xayiraadda la soo rogay oo ay horay uga hor yimaadeen qaramada midoobay ee AMISOM sidoo kale ila wareegyo ku dhow hay'adda duulista rayidka ahi oo lala xiriiray ayaa xaqiijiyey in la fasaxay terminaalka isla markaasina uu haatan sidii hore u shaqaynayo amarka lagu xiray terminaalkan waxaa hore u soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo shaacisay in dhowr sababood loo xiray Mufkon oo ay ka mid tahay inay adeegsadaan rakaabka aan ahayn qaramada midoobay ee AMISOM taasi oo jabinaysa hannaanka socdaalka sharciga ah warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in marar badan ay dhacday in duulimaadyada qaramada midoobay ay soo caga dhigteen garoonka ayaga oo aan ka hor waaxda socdaalka u soo gudbin dokumentiyada rasmiga ahi go'aanka ay dib ugu fasaxday xukuumadda rooble isticmaalka terminaalka gaarka ahi Mufkon ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya isla markaasina uu khilaaf hor leh ka dhashay tallaabadii uu qaaday rooble ee ku aadanaa dib u celinta lacagtii hore looga qabsaday dalkaasi Imaaraadka dhagaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.